السلام الله عليكم ورحمته وبركاته اسمغلار قناكسن داوضي الميل والبو أجوكتان هالكانيه والدنيا توانيفو كسو دواذا برامج كوبان وانو قهد لدونه ورال لحريرة دور الشدة ودنكا تركيغا برامج كان وحان كسو قادان دونه وراركي يقدن بيه دور الشدة ودنكا تركيغا او لفيليو اني مالين تبريع قبصونتو iyada oo aan la wada socoteen in 14kii bishan ay doorasho ka dhacday waddankaasi doorashadaasna musharaxiintii ku tartamayay uu san jirin mid helay codadkii ay ku soo bixi lahaayeen ama uu ku guuleysan lahaa 400kii kontan iyo ka badana madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo 49.5% ba helay ayaa ugu cod badnaa halka musharaxiisu raacayay Kemal Kılıçdaroğlu Oglo oo isaguna helay 400.44 و أهم شرح وسع عدكده مشرح هذا حاد وسنا نوجنا هاي سجن وحى وهلاي بقول كيبا شن أيو سنة هلاي هل كسوح كدم بيجي وحى جودي كدور شذا ودن كتركي وإعلاميين إن لورد قاعد دور شو كعلسة تاسي أو ضدك ودن كتركي جو أي مالين تبرتاء ودريري دوران سي أي أسو دورتان مشرح أي دونيان وحنا هذا يسوق سعري لبضع مشرح أي كمال كالجدار أقوله او حزبiga mucaaradka ahna xisbigi oo aasaasay Kemal Ataturk ee aabihii aasaasaha Turkiga casriga ah gudoomiye ka ah Recep Tayyip Erdogan oo 20kii sano la soo dhaafay soo maamulayay waddanka Turkiga filashada maalinta barita iyo dhinacyadaas waxyaabaha la iska weydiinayo taageerada dhinacyadu kala helaan iyo sida ay xaaladu tahay waxa ila jooga oo garabkayga fadhiya Saaciid Daahir oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska caalamka una doon dulala xaaladaha waddanka Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay baa weesha ku hayay waxaan eegi doonaa hadaba waxyaabahaas in iyada oo aan dhowr qodob u kala qaadi doono markale to waa idin ka mahadcelinayna waqtigiina Saaciid soo dhow saaxiibani oo kaga mahadcelinaya waqtigaaga bal marka koobaad waddanka Turkiga maalinta barita doorasho looga dareeraya doorashadaas sidee loo arkaa marka si guud u fiirso in waa wax santahay waan dhawahay marka kowaad sida igu soo dhaweysayna dunida 24 en aadan kaga mahadcelinayaa en doorashada Turkiga horta xasaasiyad iyo saameyn waxay leedahay indhaha caalamka dhan soo jiidatay en brina mid hadda ah cusub ma ahan oo tan waa tii ku celiska ahayd oo la wada filayay markii la isku agdhacay oo uusan qofna helin 400kii wax ka badanba en madaxweynihii waddanka soo maamulay muddo dheer Recep Erdogan inuu wuxuu rabay si dheereesto hoggaankiisa balse sanadkan waxaa timid waxaa isbahaystay mucaaradkii oo idil isbahaystay xaaladu waa kululaatay marka waa laga agdhawaaday wuuna heli waayay 400kii had intii la rabay marka waxay bari la filayaa in lagu celiyo doorashadii oo haddana bal ay noqoto labadii qof ee ugu sarreysay labadii musharax ee ugu sarreysay kaliya ayaana tartanka galaya ninkii saddexaad ee helay 400kii 5.2 helayna oo Ogan asagana waa isaga haray oo kolley waxa uu taageerada u muujiyey oo uu codkiisa siiyey oo dhabarka ka dharbaxay Erdogan inkastoo sida la sheegayo oo jaraa'idada caalamka iyo meel walba ay qorayaan in xisbigiisii ATA Alliance-gii uu kasoo baxay isaga iyo ninkii kingmakerka ahaa ee playmakerka meesha ka xisbiga hoosta ka riixayay siyaasadda aad rugcadaaga ugu ahaa asagana asaga iyo xisbigii dhan uu la goostay uu shir jaraa'id qabtay si uu u taageero dhinaca kale Kemal marka hawshu waa culus tahay laakiin sida muuqata rajadu waxay u dhowdahay in Erdogan uu soo baxo waxaan u sababeynayaa hal iyadoo Erdogan hadda uu helay taageerihii saddexaad iyo dadkiisii qaar ka mid a helay ma wada dhihi karno kulli wuu helay oo xisbigii dad ka mid ahaa diidan weli laakiin ninkii musharaxa isaga taageeradiisi waa u muujiyey Erdogan iyo isagoo awalba ay u dhineed percentageka 400kii intii laga rabay wax yar u dhinaa iyo isagoo taageerahaas helay muujiyeyna inuu weli markan dhaarsan yahay oo uu rabo inuu bulsho kaleeto soo kiciyo because dadka intii badnaa ee inay codeeyaan loogu talagalay qaar aanan codeynin marka berri marka waa kala baxnaa xataa qofkii aanan soo bixin ama uu saamixi weyso inuu codkiisa dhiibto waxa u suurtagalaysa inuu markan ka faa'iideysto si uu kala saaro marka kala baxnaa waa berri waa la kala baxayaa wayahay waxaa jirta sidaan loo socono 64 milyan baa dadka waddanka Turkiga doorashada la sheegay inay isdiiwaan geliyeen
قار كم إذا ضد كاس ما ينصاب بحمال أنت دويته حتى مر كأنه فير إنه تاجر هذا الله بدر إنه دذال كأي موجيان مدد تدبات كهيدا دور الشدة حتى كعلس كأول له هذا يكجرين iyo dhinacyada hadda kala taageeray ama qoladan ZB xisbigan oo ka soo baxay alliance gan kala baxay oo ATA oo ogan ka soo baxay oo qol ay Kamal raacday ninkana la leeyahay xaggan raacay percentage ka Erdogan u dhimana taageerada uu hadda helay iyo xeebaha uu dib ugu campaign gareeyay qoladan mucaaradka la leeyahay dharbaaxa soo gaartay la xiriirta dib u celinta qaxootiga iyo warshadahan dhinaca bacriminta ama horumarinta hubka wadanka Turkiga iyadana ay dadku ayna soo dhaweynin bal markaan qiyaasta muujino dadka qaar baa waxay leeyihiin Erdogan waxa laga yaabaa inuu barito 900kiiba 99 rajadiisu way fiican tahay sida maxaan dhigi karaa in waa maadsan tahay waruunta in horto dadka in u dhundaloola oo aad u falanqeeya siyaasada arimaha Turkiga markii aan hadda indhaha soo mariyay gabi ahaantoodba een xisbigan saddexaad ee ATA alliance gan wadad badan oo isku tagay waxayna badi u badan yihiin sida la sheegay dad dhalinyaro ah kana badana intooda badan waxa laga yaabaa aragti waxay qabaan ah in labada musharaxba Kamal iyo Erdogan labadaba aysan daneynayn waxay daneynayeen wajic cusub iyo siyaasad cusub badana iyaga waxay dadka ka dambeeya in diinta iyo xagga la iska dhigo Erdogan waxay ku haystaan عن علمانيتي دينتي وحياب بدن وتاريخ دي وسوعينا يا عثمان إمباي وحيابها سيدهان وودن كي علمانيين دي وكسارة وكبحنا يا دين إسلاميزيشن وكو وضاي ده تاو كو هستان بنك كله كمال وحي كو هستان السجنة وحو تاجر كهلا أي دهان كو أدين إن حزب كان إن ودن كي نو كله جوير ربو BKK لو أدين جروب كان لو أدين أو كردستان كا كرديدا ayay taageerayeen dhinacaasna way iska haystaan dhinacaana waa ka taageersiin Erdogan dhinaca kale horumarka iyo economy-ga ina waa ka taageersiin foreign policy-ga laakiin waxay ku haystaan xooga islamization-ka iyo aathaarti Uthmaniinta iyo waxa soo saaray arinta qaxootiga iyadana aad u sheegeen aad u sheegeen iyadana waa runta in marka sida muuqata in codkan in ninkan musharaxa saddexaad oogan haba taageero Erdogan laakiin waxa la saadaalinayaa inay saddex grup u kala jabaan جروبنا هنا آذان أردوغان دنكيس أو إحدان أو دنكيس آذان ولا إحدان جروب ككلنا كمال آذان جروب كسدحنا وحدتكم قاري صادالين عيان هنا جبهم بك جاب صدام بيسن منه بيسن عظيم إذا جريه هذا إسك جوعا مركا أردوغان أنت أول نت ساشكتي وحواي وبرسنتج آذير 50% وحواير واي بقولك بأفرتني سجال دبير شنو هذا مركا هلو een markii doorashadii hore laga arkay 14kii May dhacday tiikowad waxay muujiyeen mucaaradkii inta xoog soo gelinay juhdigooda soo gelinay waxay arkeen tabartooda oo waxay muujiyeen rajo dhig iyo quus badan ay muujiyeen midaas waxa way Erdogan waxay siinaysa guul mid kale guusha siinaysa waxay tahay gaabka u dhaxeeya een farqiga u dhaxeeya ninkan labaad iyo Erdogan aad buu weeyahay manaha waxa la saadaalinayaa adag tahay inuu inta hore ka soo boodo oo uu la soo gaaro ama dhaafo way adag tahay marka waxa aad u fudud in wadankan loo qarash loo seego marka goos doorasho la abaabulayaa ama la agaasimayaa la dhaho lagu celinayaa hadii la dhaho wadanka hadda dhaqaalihiisa ciirciiraya xaalkiisu adkaa waxay u ekaanaysaa waxa fudud in Erdogan oo aad u dhow uu ku guuleysto Kamal had 44.8 uu haystaa ma soo dhawa marka already indhahoodu ayaga waa arkeen oo indha libin iyo guul u jeeda ma aha qoosta waa iska haystaan laakiin wali madaxii ciidda ka cishanayaan sida muuqato oo waxay isleeyihiin gaara wax walbana waa isbedeli karaan dunkan saadaalintu waxa waa dhinaca aan hadda u saadaalinayno ama dunida caalamka dadka kuwa rugcadaayada u saadaalinayno wax ka duwanaa iman kara marka boqolkiiba boqol rajada oo
مدحوين أردوغان في عنده حقيقة مركي ورح أدلو سادالنا يينو ننكن أدو عريري دون أردوغان لكن ساداشا سي بينودي وكمال عضادان لفيرينينو كانو حابا معاردك إن نيجيبيين الله أركاي كميتاي مركان فيرينو دينا عرهر قلبيتك حد مودا إني أد كلكي هرو بومبونيين كمال مركي دنبانا حدا إن أي إسكام مسين أو سلك أي جدار أردوغان ورباهين تودي يقرأ إليهم بما يأردوغان وحبال لقى ما قبان كروك وكرة تنا أي وحاوي إليهن إن وحبال لسمي يأردوغان أي هوشي أي وضان حقا مركان لنا عرح القلبات ككفير إنو داد بدن بابا حيس إليهن سببت أردوغان أي كن عيان أي أرهدين أيان ننكن كمال كلي جدارة محيطة إن سبب تورتو إسكا عادة هاي إن مركا لفير شو إن إسبر بردق لغو سمييو نيوال بأجندة ياشي سا أول رابو إنو قبطو أردوغانا قارك أول رابو وحا أول رابو إنو قبطو شانتا قوة وين هديتا هاي سياسة دا ريما هدي بدا هديتا هاي سياسة دا بقالها هديتا هاي تن دفاع يو ملتاريغا هديتا هاي تن قحوتيغا هديتا هاي وحيابها هوس هوسو دن إيو تعلينتا لو دين تبا إن نيوال بو حليهي إن أركتيو ليهي ninkan sababta ay ku rabaan waxa ku cadeynaysa ninkan sabab foreign policy gii soo dhan wuxuu ka dhigtay aasaas uu ga dhigtay close ties with the west aadan ugu dhawaanina u leeyahay anaga westigan la duubanayna galbeedkan bal la duubanayna u leeyahay en Erdogan wuxuu leeyahay anaga reer galbeed aan la duubanayna ma policy geena aan arimaha dibadda kaliya waxa uu leeyahay waxaan fiirineynaa danta wadankeena meesha ku jirto isjiijidka caalamka iyo had basida isku haysto waxaan ka fiirsanaynaa leeyahay mid ay tahay ugu jirto laba quwad haday isdagaasho ama haday ishaysato nin walba maslaxadeena meeshan ka aragnaa adeena u leeyahay taa waxa muujinaysa oo lagu ogaadeeyba markuu dagaalkii Ukraine dhacay oo Russia uu wadanka Ukraine galay Turkiga wuxuu noqday wadanka kaliya ee labada dhinacba ka faa'iiday haday tahay dhaqaale haday tahay hub iyo haday tahay wax walba dhinkasta labada dhinacna ka taageeray dhinacna magacaysiinaya Ukraine iyo Russia labadaba saaxiib la dantiisina ka dhaxarkay waxay muujiyeen marka qofka inuu haduu leeyahay aragti cad oo uu yaqaan hadafkiisa iyo meesha uu socdo masaalixdiisa khaaska ah ama dadkiisa yaqaano waxay muujiyeen oo cadeeyeen in labada dhinac laga faa'iidi karo aad qofkan ku wada socon kartaan kaliya masaalixdaada waxaad iska ilaalinaysid waxyaabaha xasaasiyadda reer galbeedku waxay badanaa isku dayaan inay dhiiqa lugaha ku geliyaan tusaale ahaan waxaan ka wadaa dhiiqa inay lugaha ku geliyaan ereyga aad loo isticmaalo waxaan ka wadaa wuxuu yahay inay ku dhex istaajiyaan meel aadan ka bixi karin oo lagugu shabadeeyo hadba dhinac in lagugu shabadeeyo turkiguna wuxuu aad isaga ilaalinayay in dhinac lagu shabadeeyo Ukraine soo taageeraya gargaarka dhinaca ka ah heshiiskii qamadiga iyo wadankii inuu wax dhoofsado uu saxiixay u kala saxiixay Raashka dhinacu ka magacaysiinayo waxyaabaha qaar cunuqabateenada waaweynna loogu talagalay waa diiday marka Erdogan asagu wuxuu leeyahay reer galbeedka of course waa ka midnahay oo alliances-kooda waa ka midnahay xulafooyinkooda waa ka midnahay NATO ku jira dhinacyo badan uu kaga jira laakiin danteena kula soconayna ma aha in anaga loo meerinayo ninka odagaana wuxuu leeyahay anaga waa isdhiibeyna xagga u badanayna very closely waxaan rabnaa wuxuu leeyahay in ciriirkeena cilaaqaadkeena xagga aad waxa kale oo dadku intiisa badan kaga soo horjeedaan waxa waaye in siyaasadiisa qaxootiga ceebka qaxootiga asaga erayo xanaf leh oo aad u xanaf leh ba wiigeed hadda u dambeeyay ilaa hadda wadeen inkastoo xisbiga dadka qaar hadda ay xogaa ay qaboojiyeen erayadaas laakiin still degdegan ku saareynaa waa bixineynaa waa oo celineynaa laakiin waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe cad oo dadkan lagu celinayo Syrianka almost 4 million oo ku dhow 3.5 million marka madaxweyne Erdogan asagu wuxuu leeyahay dadkan waxaan u sameeyneynaa voluntary repatriation macnaha dib inaan u celinno si tartiib ah ugu celinno wadankeeda qorshayaashaasna waa dejineynaa of course waa la isku raacsan yahay in la celsho because waxay ciriiri ku noqdeen dadkii localka ahaa oo degana wadanka shaqooyinkii la qaybsadeen marka wax badan oo waxaa jira dadka ku dhalinaya inay dadka kale diidaan laakiin still waa dad deriso walaala waxay soo dhaweeyeen markii kood gacan fiican u fidiyeen in awl waa laga sii gudbi jiray oo dhanka iyo badda laakiin Yurubiyanka waxay la sameysteen heshiis ay la saxiixdeen in dadka meesha lagu celiyo heshiisyada qaar way uga baxeen because waxa la rabay dadka markii inta lagu celiyo inay inta lagu caawiyo wixii la rabo lagu siiyo Turkiyadu ayaan dhexdaas sidaan meelaha qaar ka akhriyay heshiisyadii ay Yurubiyanka la galeen in dadkii qaxootiga ahaa aysan soo gudbin Greek meesha lagu celinayay
ولي ما يسن فلين بلامي هي أي فلين مرك دتك حليهم أنا قدت كان لود الهاي علاه سنويهم وشقوين كني مقالة دي جريه عرير نقدر نيجان دتك مودن قودي نبض ونقضي سيريا سيدا أركتان هذا عربلي قولوسو الشيء ودن كوا أنت بدنت واحصلي مرك هلو الشيء ليهم ودن كوا تانا ويسكو هستان وح وجود درنا صار هري أو أي دتك وكوكس بده قلوب تضاعن مدحوين أردوغان و ماشي فبراير للجريل كي كدعي قبل كم كافرتا ودن كين تركيا دت بدن جريه هودي هانتي دو الكواي هكواي أنا محمي محق قبانيسا دت كاسو عليه ويدين عذين أنا محنو قبانيسا وحلا ورسنا يمد كمذا أن كأركيشة هذا عالم ك أو صفك كجري عذين يلا ورسدي محق عذين سياسة عذين سالير وسؤال عجيب ودت كوني سويديان وبهان يو عذين سالير أردوغان madaxweyne Erdogan oo codeynaa yiri sababta muhawaleeri guri uu dhisaayo yiri of course wuxuu balan qaaday inuu dhisaayo 600 iyo konton guri inuu u dhisaayo dadkii dulgariirka dadkii dulgariirka guriyahoodii uu ka burburay saaso ay tahay wuxuu yiri the first year sanadka koowaad waxaan dhisaayaa 319 guri ayaan u dhisaayaa I mean 319,000 guri inuu dhisaayo the first one year inuu dhisaayo waa almost kala bar guri inuu sanadka koowaad ba dhisaayo because aad degdeg dadkii ugu baahan yihiin guriyo marka farqiga gaabka meesha suu ka jira